Taliska qaybta 12-aad gaar ahaan guddada 15-aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka ayaa ciidamo dheeri ah geeyay deegaanka Ceelleere iyo agagga ku hareeraysan, kuwa oo qayb ka qaadan doona sugidda ammaanka iyo xaqiijinta isku socodka gaadiidka adeegsada waddada isku xirta guri Ceel iyo Dhuusamareed. Howlgallada ciidamada iyo fadhiyadooda ayay kormeer wadajir ah ku soo mareen taliyaha guddada 15-aad Jeneraal Mascuud Maxamed Warsame, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta galmudug, gaashaale dhexe Cabdullaahi Abuukar Xasan, iyo saraakiil sare oo uu ka mid yahay xilaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta galmudug, gaashaale sare Cabdullaahi Maxamed Muuse Kayse. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee galmudug, gaashaale dhexe Cabdullaahi Abuukar Xasan, ayaa kula dardaarmay ciidanka inay mas-uuliyad iska saaraan sugidda amniga iyo fulinta amarada saraakiisha sare. Tali ururaad leedihiin, tali hurinaad leedihiin, tali kooxo ilaa tali unugaad leedihiin. Intaasuba waa sarreyn sharci oo uu ku dhisan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku dhisan yahay. Sharcigaas lagu dhisan yahay ee ciidamadu ay ku kala awaamir qaataan qofkii ka baxa askarigu inuu ogaado, waayo marka hore inay jiraan. Qofkii asgarigii ka baxana inuu ciqaab muddaysanayo inaad ogaatiin waay. Waxaad joogtiin magaalooyin meel agtooda joogtiin, dadaa idinku jiifa jooga magaaladan hadda aan joogno iyo magaalooyinka kale oo ka agdhow. Waxaan rabnaa haddaadan horu ogeyn inaad hadda ogaato, maxaa jira la xisaabtana ka furan maxkamadeed. Amar diidada taliyaha ee ku aadan ciidanku inay ka diidaan sharciga mamnuuc ay ku tahay. Qaadashada amarada taliyuhuna waajib muqaddas ah ee ku aadan habka dowladeed. Waxaan rabnaa asgariyow asgari qarnaa tahay, waxaad haysatoo dhan macallafahaagu qaran waay. Taliyaha ku hogaamiya ee sharciga kugu hogaamiya ee taliya ku ahna awaamirtiisa inaad raacdo waajib muqaddas ah. Ceelleere oo dhowaanahan ay ka howlgalayeen ciidamada kala duwan ee qalabka sida ayaa haatan u muuqata mid amnigeeda soo hagaagayo. Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, Warbaahinta City.